cunsuriyadda gudaha cunsuriyadda gudaha cunsuriyadda gudaha kuwa laas canood ka dagaalamaya iyo kuwa ku jira buurta gacanlibaax iyo mid kasta oo somalilan necab qaaraan u bixiyey muxaafad macaarad oo halkan joogaba ka xun waxay soo fadhiistaan subaxii meelaha laysugu yimaado wax aan reer hebel ahayn kama sheekeeyaan waxaan xiniya taabad ahayn kama sheekeeyaan halkaa waxaa maray oo maanta go-dii ku maqan oo inamada halkaa jooga loo diray ab somalilan intii madax dhaqameed iyo labeen joogtay oo kuwii ay la dhasheen ay ugu horeeyaan intaba ay la dhasheen laakiin jifadii ay ugu horeyso labeenteenii sulaadiinteeni garaadadeennii isimadeennii intaasiba iyagoo halkaa maray arin gelayo ufadisanaya oo inay wii ku qaadan inay labo wii ku qaadan kun ni de kama yare egea tegsma aigii yaraa ay sii kahaysteen iyo neefakiigeel ahaa intay mea fadhiyaan ku cunayen ay ugu talagaleen iygyo ciidanka ay utegayaanban cunaan aar madaxweynena malse waxaan nku adeya aya alk ka daca oleh nimankiibaabay xoolo ugeyen nimankiibabay geelu gyeen nimanka augu maxaad ka ahaa ku samaynys ka ku baxa ciidankaana matid ka madaxweyneha amrayaa matiid a soo xoreny mtiid odaga soo muslaay matiid adugu maaad ka shaeysaa qaar baa halka dheel taagnaa shir bay qabanayaan magaaladan waa caasimadii jamhuuriyadda somalilan waa hargeysa nin kasta oo somaliland sheegta nin ugu xiniya sheegan karaa ma jiro ka ciise min ilaa ka warsangeli ilaa ka dhulbaxante halkan waxaan maqlaya nima waaweyn oo leh magaalada yadan waxaanu samaynaynaa ciidan annagaa ka hortagayna raxbaha ka hortagayna dawlad buu dalku leeyahay adugu qoloqoladan aad kala qolaynayso afarta askari ee wada socda aada kala reeraynayso kadaa adigoo afkaaga haysta haddaad ciidan geynaysoo dawladda u geeyo dee ciidanka janan baa wadanka xukumada mulateria o janankii booliiskaa jooga ma caqliga dawladdi caqliga dalkaad wuxu dhimaysaa ma adduunyadaad maqashiinaysaa shicibkiibaa abaabulaya ciidano ka warbaxayo kulba macaarad adigoo isla waxqabo yaad fadeexadoobin dadkana magaaladan kamelihide haw sheeganin waxaan idin leeyahay laamaha dabagalka meelaha qaar ufiirsada hadalladana ufiirsada ka dadka lagu sii fogeynayo iyo ka lagu soo dhaweynayo iyo ka samaantiiyo wanaagga somaliland lagaga talinayo waa in la kala baandheeya waa in la kala shaandheeya waa in ya ya waxaan leeyahay annagu somalilan mid baanuu aragnaa annagu somalilan waxaanuu aragnaa dad walaala ah annagu somalilan waxaanuu aragnaa dad aan isucadow ahayn annagu waxaanu somalilan u aragnaa dad wada dhashay asalyanba ilaa kau koonayu saasa isu xidha mid waliba midbuu meel kaga xidha mid waliba mid buu la dhashay nin walaalkii naxli uma hayo ninna reer <screams> reer reer naxli u hayaa ma jiro war waxaa laysku haya waa kursi iyo siyaasad dadku waa dad wada dhashay waa dad walaalaa waa dadaan kala maqnaanayn waa dadaan meel kala tegayn waa dad aan kiyaamaha oo dhaca mooyaane kala libdhayn yaan meel xun la gaadhsiinin dadka yaan cilada la gelinin yaan laga dhaadhicin durtaba reer reer yaan laynoo kala saarin waxaan leehay sacabka somalilan war isku duubnaada mid ahaada waxba ma kala tiedin yaan laydin kala abtirinin yaan laydin kala qoloqolaynin yaan laydin kala qoloqolaynin wixii aa ku aragtaan inay idinkala qoqobayaan inay idinkala qoloqolaynayaan meel uga soo wada jeesta oo mid u noqda siyaasadda iyo waxa lagu kala tabanayo iyo kursiga iyo doorashooyinka inagu shaqo kumalehi waxay utaallaa sulaadiinta indheergaradka cuqaasha in maxaanku iaahda garaadada isimada waxay u taallaa dadka madax dhaqameedka ah guurtida inkastoo de guurtidii aan in

isagaa magac ilaalinaya marka hore ee aan dal iyo jamhuriyadtona ilaalinayn war annagu magac lama joogno ma ilaalinno ninoona salaban gaada ka hayna ninonayna bixi gaada ka hayna ninoona cira gaada ka han ninna calwaraab gaaa ka hayn ilaahaagu wuxuu kuu dirtay weligaa salaad maa tukan ba laga yaaba kaana wlaha kuu diray qabo